بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام بأخيارته هو ذا نغلاص وعطاي كسر دواد الدواد يال وربحين انو مركل وقال لأنو ورار كودن بيه مقالة اللاس عانود اي حارون دا قبل كسول هالكاسيو داقا اللو خرادة اي كسو عن هيين سيدة دي مالين وساقال كمالين اي لصور دافاي انتي عاوان نمو إذا مدى ديگا ندى اساسي ايا شاقي ان ويرار قاد ما اي كسو قادين قيبا كمدى إذا مدى سومالي لان بالسا سيوين اي ساقا الدفاعين أنا مامل قبلات باقا بيسان واسكو تسان هذا سيخ وان لوم الحوينة جانع صدى جبو تاوي او اساقو آنين جانع صدى سيوين لو يقانو ايا وحاو شاقي إن أي مامل سمايستاني ساقنا لغا ديجي مدحوينها مامل كاسي هادل كان ميد ادو وحوهري واسو بحي مال مكور أما اللباس دح مالين كور غارات كي قودة بيلا هادو البهانتي غارات جامع غارات علي فافاهين أيين نوكا بحندو نهدوه اللي ادنو سيدو كلا إذا مدى سومالي لان أيا كي قوري ديجان كي يوب أو أنفلي نوينو كتير سيجنها قوبل كساناك شخص يا إسكالا هادولكا أي كي قورين إذا مدى سومالي لان ومركي هورو شاقيني حو كودة جناين ايا كوار بحيي إذا مدى حالكاسي كاقوري إذا مدى سومالي لان إياعنا ميلاك لدوان كاقوري إياغا أولوغسو حوجين هايو إذا مدى كجيرا فورين توهوري قد بدا سكوا كلا يا داوة ديال نور راعي دوان هدوان لإدنا تاريخ دوافر يتوبان كابذي بروري سانا دالا بدا كونيو صدي حيلا تاكوانا هبير نمو أربعا كسو دوادا واركاسي أوفافا سانا hadii ugu horeen baa daawada yaalaynu ku bilowna magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaalo sida aynu la soconaba maalmihii la soo dhaafay ay ka soconaya khasaare xoogan oo dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyad bay isugu jiray ay ka dhasheen ayaa wali xisadeedu ay sidii u sii taagan tahay garaadada ayaa maanta sheegay in aysan wada hadal la galeynin cidii sheegtay in ay argagixiso ku sugan tahay laascaanood balse hadii wada hadal ay cid rabto cidii markaasi ay sheegtay in ay laascaanood joogto حالا هذاشو أنجو أرجع حساب مني هنا أرجع حساب ذي الأشياء هاي حالا هذلا أو أيضا هلا الرتسدو وح أين شيئا إن إسكت تناسلين إن مجال ذو ذا يدي جن ذو ذا أي جوجان أو أيه جسدا مستقبل كذا أو أركان أي أهب جاميان ضد كذا وركع أوان نسوا جاري يا شيئا إن إذا ماذا سمال اللان قيبك مذا غير القصة قادين مجال ذا لاس عنود إذا ما ديجان كأو كسبنا مل أذودو وح أي ورر كشجعان إن ورر قادنا أسيدا أي شجعان إذا ماذا ديجان كأي إذا ماذا سومالي لان كسو قادن كرنت كدم بيسار نختار كوين إذا ماذا ديجان كأو داو عدا يلا وسيدا لين نوش شجع إسلام مركزنا أي إذا ماذا نكور هلينو هالكاسي أي كلدة جالمن عو إلى يهدد سيدا أي حقوق شجعان مجرتو هب علوس الله كسو جراع أيه مجال ذا لاس عنود يذو حلاي تو سومالي لان هب كعل علوس أي كسو جراع ذي حلي يذني يو حكسي دبيب مقالة على اللاس عانود بل سيح حبادو ولي وايون نعيسا دقيقتنا حبادو ما آموس يسو ما انترد دقالد واي جرين انكستو او شلايتو اي كعز لايين ولي حالادو واي اذاك تاي لنعيدو ناودو ذا كما دنبايستا يي استعماليان وحانا لابد لنعب سو قالا يي قرمديو تاسي او كاتلغان ان اي عدقالكو اوسيس عنكر هدي الهي اوسان حالكينين سو مالي لان واحا اي شاكتاي ان ay doonayso xabad joojin balse taasi ma aysan suurta gelin sida aynu ka wada dhareegsanahay dadka dhana waxay ku tilmaamayaan mar hadii ciidamadu halkoodii ay joogan oo ciidamadii ay hor fadhiyaan oo laascaanood la wada joogo ama magaalada agagaarkeed iyo meelahan aadka ugu dhow xabad la joojinayay ma jirto ee waa in labada dhinac la kala qaado taasi oo noqon karta in ciidamada Soomaaliland dib loo celiyo maadaama oo dadkan kale ayagu ay yihiin dad shacab ah oo markan de wax ciidana oo tababaran oo system loo looga uusan jirin ee dad shacab oo qabiila oo hub qaatay ay yihiin magaaladoodiina ay joogan oo in daayaga magaaladooda halaga saaro oo meel kale hal lageeyo aysan macquul noqonaynin in ciidamada Soomaaliland dib loo celiyo oo markaasi ciidamada la kala fogeeyo oo la kala dhex fadhiisto oo cidii wax dhexdhexaadinaysa halkaasay wax ka bilowdo ayaa lagu tilmaamayaa aqliga laakiin in ciidamadu ay halkaasii ku jiraan lana yiraahdo xabadba aynu joojinayna waxaa lagu sheegay in aysan ahayn wax dadku ay fahmi karaan amaba ujeedada laga lahaabo ay tahay in xabadda la joojiyo ganacsada Jabuutaawi ayaa waxa uu sheegay in uu yahay madaxweynaha deegaanada SSC ee la dagaalamaya Soomaaliland Jabuutaawi ayaa annin aad loo yaqaan oo ganacsada ah isla markaasina magaalada Laascaanood ka ganacsanahay waa ganacsade qaadka ka ganacsada waxa uu Soomaaliland ku eedeynayay sanadihii dambaba in dhibaatooyin xoogan ay jiraan oo ay Soomaaliland awooddeeda ku geysanayso arinta oo sida aadka u daran uga gaaloobay ama oo uga gaaloobay yana dhihiina oo uga xumaaday ee uga carooday ee waliba uu sheegayo in sababteeda direyska uu u xidhay ayaa waxa ay tahay kadib markii magaalada Laascaanood oo asagu qaadka uu keenay jiray
loo sharciyay ama la siiyay ganacsigii qaadka laas aanood nin kale oo beesha Rasheeq Isxaaq ka soo jeeda asaga oo dhulbaanta ahaa oo magaalada deegaankiisa ay ahayna meesha laga saaray waxa uu yiri hadaayay mar uu hadlayay aan dhahay bil ka hor inay ahayd baan u maleeyaa laba bilood ka hor oo arrintaasi markii ay qabsatay ahayd magaalada laas aanood aan sida caadiga cid aan ogeyn qaadku marka Soomaaliya la joogo waa waxyaabaha ugu lacagta badan ee lagu xisaabtamo ee cid aadka loo dhaqaaleyn haya uu ay hesho ee loo xiro isla markaasina ayadu ay ka ganacsato marka ganacsi Soomaaliya gudaheeda laga ganacsado oo qaadka ka lacag badan ma jirto marka Soomaaliya ma aha xataa halkaas oo kaliya magaalooyinka iyo dhulka Soomaalida oo dhan cid dawladda u dhadhow ama cid deegaanka ah ayaa shakhsi ka soo jeeda ama shakhsiyaad ka soo jeeda ay qaadka ka ganacsataa ayaga oo markaasi dadkaasi ay ka soo gasho lacag aad u badan marka Jabuutaawi waxa uu sheegay markii hore in asaga iyo nin ka soo jeeda beesha Rasheeq Isxaaq ay qaadka ka ganacsan jireen oo qaadka ka soo dejin jireen magaalada Laas Aanood ee xarunta gobolka Sool taasii uu sheegay markii horeba inay xaq darro ahayd oo maadaama Rasheeq Isxaaq magaalooyin badan oo waaweyn ay leeyihiin ay ahayd in ay ayagu ganacsigooda magaalooyinkooda kala degaan ee intii yarayd ee hartiga ee magaalada u ahayd in ay haddana ganacsiga afka u dhigtaan oo dawladdii ay iyadu warqada sharciga soo siiso oo ay qaadka ugala soo degayaan markii horeba inay khalad ahayd sidaas ayuu qabaa asaga oo markii horeba sheegaya in aysan ahayn Laas Aanood in qaadka ay ka soo dejiyaan nin Rasheeq Isxaaq iyo nin dhulbahanta ah inaysan sax ahayn oo cadaalad darro ay tahay uu ka cabanayay ayaa haddana asagii meeshii laga saaray oo qaadkii loo xiray laba nin oo Rasheeq Isxaaq oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warqad ka soo baxday mid walba uu wato oo sharci ah welibana la yiraahday haddii Jabuutaawi uu hadhadlo beeshiisa militarigu ha la hadlaan oo yacni ha lagala hadlo arrintaasi adu sidaas lagu xalliyo labada ninna qaadka loo xiro cid walba way aragtaa meesha in cadaalad darro ka jirto Laas Aanood dhulbahante ayaa iska la iyaga ayaana degan wixii nacfi lagu helayo ee ka imanaya ama meeshii ugu nacfiga badnayd in laba nin oo Rasheeq Isxaaq loo xiro halkii nin ay dhulbaantaa meesha ku jireen laga saaro taas cidna loo turjubi maayo waxa ay ahayd marka Jabuutaawi baan hadda hadalkiisa aan sheekadiisa wadnaa Jabuutaawi arrintaasi ayuu ka gaaloobay aad uga xumaaday oo dee uu ka dhintay markii Dirays buu xidhay oo markiiba Dirays ayuu xidhay kadibna iyadoo hawshii sidii u taagan tahay ayuu waxaanay dhashay dagaalkan iyo xaaladan iyo shirarkii Laas Aanood aad ayuu u muuqday warbaahinta ula hadlayay nin aan magacis aan hadda xusuusanin oo ahaa ninka loo xiray qaadka madaxweyne Biixi oo warqada inuu qaadka la degayo asagu halkaasi ah oo u soo qoray ninkaas dartii baan Diraysku u xidhay ayuu yiraahdaa si kastaba Jabuutaawi waxa uu sheegayaa hadda inuu yahay madaxweynaha khaatuma stayde bal aynu dhageysanaa asagoo sidaas leh anagu maamul goboleed baa samaysanay waa isku tashanay hasan sheekh waa noo madaxweynaa wax kastoo la xirido anaguna waxaan ahay madaxweynaha ku meel gaarka waayo anigu waxaan kugu dhaamaa anigu caqliga ku maamulayaa anigu nin nool baan kan leeyahay anagu maamul goboleed baa samaysanay waa isku tashanay hasan sheekh waa noo madaxweynaa wax kastoo la xirido anaguna waxaan ahay madaxweynaha ku meel gaarka waayo anigu waxaan kugu dhaamaa anigu caqliga ku maamulayaa anigu nin nool baan kan leeyahay anagu maamul goboleed baan samaysanay waa isku tashanay hasan sheekh waa noo madaxweynaa wax kastoo la xirido anaguna waxaan ahay madaxweynaha ku meel gaarka waayo anigu waxaan kugu dhaamaa anigu caqliga ku maamulayaa dhinaca kale deegaan lagu magacaabo Yube oo aan filaya inuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag oo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen saldhig iyo xarun ayay ka guureen mid ka mid ah dadka deegaanka oo sheegay in goobta ciidamadu saldhigga ay ku lahaayeen ilaa iyo 8 sano ay asagu ahayd dhul uu lahaa oo xoog markaasi ay ku deganaayeen markay soo degayeen asaga aan la weydiinin markii dambena ay sidaasi ku sii deganaayeen ayaa hadda ay ka soo gureen waxa uuna sheegayaa midkan iska lahaa asagu dhulkaasi in dhulkiisi hadda uu dib u helay waxaa laga wareystay ciidamada halkaasi ka guray iyadoo Soomaaliland ciidamo badan ay ka saartay deegaanadii ay fadhiyeen si loogu soo xoojiyo dhulkan hadda dirirtu ay ka socoto wareysi lala yeeshay oo arrintaas wax looga weydiiyey ayaa ahaa sidatan waa gartay oo biyaha ka cayriyash magaalada waxa oo shaqo cayriyash magaalada ciyeeyo aduun liidankan go'di waa degay dhulkay
دجان مركا يالها لما قالها واقرتي ممكا دكيلها ايات هاي اذا مداسي اي دجان عين وحنا يسعي صامين مكوية لتي مركي اذا مداسي اي كوهب سيدان الكا واقرتي waagartay marka ma kala hadashay in dhulkaaga aan laga degin oo ay ciidamadu kaaga tagaan marka todobaadkan waxay ka kicitmeen fariisimaha oo adigu aad ka mid tahay dadkii lahaa dhulka ay iyagu hore u deganaayeen inay ka guuraan dhulkaas marka adigu sidee u aragtay in ciidamadu ay ka guureen yuba gaar ahaan dhulkaagii oo hore ay kaaga habsadeen dhulkaagii hore waa xaalad xaddidan oo dhulkaagii baan hadda horta xoro xoro loo gelinayo oo meel ciidan ka kacay waa gartay marka dhulka dhul beera ah ayaa jiray oo iyagu ay markaas dhulka ay degeen kamid ahaa oo aad lahayd miyaa jira beeraha oo deegaanka markii iska noqotay iyaga beeri isticmaalay oo biyeystay oo shodi beerina ma guurin iyaga joogay waa gartay marka maadaama adigu aad lahayd dhulka ma waxaad uga gaabisay oo aad faraha uga qaaday maad ciidamo yihiin oo ay ka awood badan yihiin mise si kale taa ayaad ugu daysay inay deganaadaan markii hore waa gartay marka dadka reer guuraaga ah oo xoolo layda ah miyaa ka mid tahay mister waa gartay waa gartay marka xageeba caruurtii iyo xoolihii iyo reerkii halkaas ugu rartay meel duxab ah oo duxa oo hal caburi ku lahaadan u wareeg waa gartay magaaltina gaal ugu keenay waa gartay marka in calanka soomaaliya laga mamnuuco deegaan adigu aad deganayd oo weliba shaqsi u lahayd oo la diido sidee u aragtay sool hadda dagaal baa ka socda somaliland ay ku soo qaaday dadka gobolka sool degan waa aad la socotaan xaaladda ka taagan sidee u aragtaa ayaa marka dawladdii waxay ugu hoogatay dawo kheera salaad iyo gobolka sool waa walaalo waa wada dhashee waa gartay dagaalka waa wada haystaa kamaanta waa xaalad ka dhacay gobolka salaad guri ka dhacay dadku waa dhashay waa gartay waa gartay marka ugu dambeyntii deegaankii ay ciidamada somaliland kaaga habsadeen oo aad sheegtay inay in mudaaba ay ku deganaayeen awood ay iyagu ku isticmaaleen haatan waa ay ka guureen dib waa ugu soo laabanaysaa waa gartay puntland deegaanka ciidamaha u jooga wax xiriira ma la samaysa warkeenniina intaasi ayuu ku egyahay waxay noo ballan hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu